xigeenada gobolka ee taliyaha booliska koonfur galbeed ee maamulka deegaanka la foole ee gudoomiyaha xigeenka maaliyadda ee deegaanka jasiira dhamaan saraakiisha ciidanka taliyaha booliska ee deegaanka dhamaan waxaan ku salaamayaa salaam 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 alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam kadib aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idin soo booqano adinkoo waliba shaqadiina iyo waajibaadkiina gudanaysiin maantana ku guulaysateen inaad heshiin xogta dhagarqabayaasha dhibaatada iyo shirqoolka u maleegaya ummadda soomaaliyeed inaad xogtiisii hesheen kadibna aada dabagal ku samayseen kadibna aada ku guulaysateen in gaarigii dhibaatada la rabay in loogu geysto shacabka soomaaliyeed aada gacanta kusoo dhigataa kusoo dhigtaan kuna fashilisaan meeshii uu markaasi uu joogay waa guul ummadda soomaaliyeedna ay idiin og tahay cid walbo soomaaliyana ee maanta ku guusha aada gaarteen ay ku faraxsan tahay dhagarqabayaasha habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin ummaddeenna shacabkeenna dadkeenna inay dhibaato u geystaan ayagoo shirqooladaas soo maleegayaanna soo marsiinaya meelo kala duwan luuqluuqyada iyo meelaha aada ku qabateen maantana marka la ii sheegay aan la yaabay waxay ugu noqotay ama kaag waa maxaa lahaa dadka shacabka dhexdooda dhibaatada gaaraysa shacabka kalama jecla in dhibaatada gaaraysa dadka masaakiinta marasta kalama jecla balse alxamdulilah ilaahay wuxuu idinku guuleeyey inaad xogtiisana heshaan kadibna aada ku guulaystaan inaad soo heshiin gaarigii dhibaatada geysan rabay kadibna aa meeshii ku fashilisiin marka waan idiin mahad celinaynaa sidaas si lamida in gaarigii kale asagana gobolka banaadir soo sii galaya la qabtay asagana dhallinyaradii adinka xogtii soo gudbiseen oo meesha laga helay waa gobolka shabeellada hoose ayay ahayd xogta meeshay marayeen meesha ay soo mar markaas ay xaaladooda meesha ay maraysay tilaabo kasta ee qaadaanna waa la socoteen markii dambena waxaa lagu guuleystay asagana gaarigii kale in halkaas lagu fashiliyo dhallinyaradii ku dhimatay ku shahiiday ilaahay subxaanah watacaala xaggiisa waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay jannadiisa firdowsa aclaa meesha ugu sarreysa ilaahay geyn doono waxaan leenahay ilaahay samar iimaan ha ka siiyo ummadda soomaaliyeed oo dhan waa dad shuhadaa ku shahiiday ayagoo dhibaato ummadda soomaaliyeed loo wada ay ka hortegayeen naftooda u huray inay difaacaasi ay dadka ka difaacaan marka waan ku faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa maantana saraakiisha iyo dadkii idin soo booqday oo igu horreeyaan taliyaha booliska soomaaliyeed taliyaha nabadsugidda soomaaliyeed intaba markay yimaadeenna waxay u yimaadeen waa dhiirigelin adinkay idin dhiirigelinayaan reer shabeellada hoose ay dhiirigelinayaan reer lafoole ay dhiirigelinayaan deegaankoodii ay soo booqdeen ayay ahayd oo ka mid a maxaa la lahaa meesha ay ayaga maanta ay ku faani karaan ay dhihi karaan maanta waxqabadka ay qabatay booliska soomaaliyeed taliyihii booliska waa soomaaliya oo dhan ayuu taliyahoodu yahay maanta meelaha uu ku faani karay inay noqoto deegaanka lafoole khaasatan maxaa la lahaa xaafadan hadda maanta lagu qabtay waa maxaa la lahaa aada iyo aada aan u faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa aada aa u mahadsantihiin insha allah waan wada joognaa waqti badanaana waan qaadan doonnaa abaalmarinna kala duwanna insha allah waad idin soo gudbi doonaa haduu ilaahdno aada aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh